darawallada mootooyinka dugdugleyda ama bajaajta loo yaqaan wada ee ku nool magaalada Borama ayaa waxa ay sameeyeen urur markaasi ay ku mideysan yihiin iyadoo isla goobtaasina ay ku doorteen gudoomiyihii ururkaasi hoggaamin lahaa Nimco Cabdiraxmaan Maxamed oo Borama ku sugan ayaa warbixintaasi inoo soo dirtay xaaladda gaadiidleyda loo yaqaan bajaajta dadka qaar koodna u yaqaanaan tigta ee ka hawlgasha magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dawladda hoose ee degmada Borama iyo sidoo kale shirkadda isugu yimaadeen ee magaceedu yahay Horseed iyagoo dadkaasi sheegay gabi ahaanba inay hirgelin waxyaabaha ay ku balameen iyagoo sheegay inay labada dhinacba ay la degeen waxyaabihii horumarin lahaa gaadiidleyda bajaajta darawalinta tigta ayaa baaq u diray xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Borama waxayna ugu baaqeen inay u qabtaan baahiyaha ay ka mid yihiin inay helaan wadooyin dhisan kuwaasi oo ay sheegeen inay marba markay ka dambaysa ay soo badanayaan gaadiidleyda bajaajtu taasina ay sababtay shilal badan maadaama ay wadooyinku aad ugu yar yihiin maamulahaadu jiro meeshii waxbay ka dambaynba yeelan meeshii dee gudoomiyaha iskaashatadana dee anaga wax soo raneyna uu nacaadiyaa uu mooyaan laakiin sadex wax aan cadaan markaan soo yibsanayna baa saxitaan muu nooshaga laakiin sadex wax la isku wada waafaqsan yahay wax la isku wada waafaqsan yahay go'aan lagu gaaray bulsho go'aan ku gaadho ayuu waxna ka soo fulaa xitaa odayaashu xitaa ma oga xitaa imaka iskaashatadan waxay ku qabanayaan waxan laakiin dadkii waxan waxa marka lala xiriirsan yahay ee lala socda ee dawladdu la socoto ee dabagal ku sameynayso ayuu wixii wanaagi wanaagsana iman karaa marka waxaan leeyahay bulshooyinka ku bahowday iskaashatada bajaajda waa inay mowqif cad ka qaataan horumar la'aanta laamiyada ka jirta iyo waxqabadkii dawladda hoose oo aan sideeda loo qaban haddii dawladda sare iyo dawladda hoose ayna ka midaysnay waxqabadka la qabanayo sida gobollada kale ama degmooyinka kale Soomaaliland la mid ah anagoo cashuuro gaar ah la naga qaado aan cashuuraha gaarkaana dadweynaha aan dib loogu soo celinta wixii laga qaaday marka waxa meesha ka muuqata dayac aad u fara badan oo xagga dawladda hoose iyo ta sare labadaba ka yibdi dhibta wadooyinka ka jirta horta waxa ugu wacan waa maxaa ku leh xagga dawladda dawladdii taraafikadii wadooyinka uma soo dirayso waa lambar kow lacagta u badan ee dawladdu ay qaado waxay ka qaataa bajaajyada annaga waxaana laga qaadaa lacagta maxaa ku leh maaliyadda oo lixdii bilooda oo haddii aan bixi weyna saldhigana lagu tuurayo dawladda hoose waxay naga qaadaa 1000 shilin bay yoomkii naga qaataa sanadkii wuxuu noqonayaa 360,000 oo shilinka Soomaaliland oo wax weyn waxa ka maqan arrankiiba ka maqan iskaashatada wax weyn waa daayar oday male maamada tirada daayar oday male marka waxaan leeyahay iskaashatadayada raygeyga waxaan soo jeedinayaa war waan nin hambalyeenaynaaye waxaan nigu hambalyeenana tusaan leeyahay waxaan nagu hambalyeyno la tusoo godkaanu galiyay xanuun ka qaadnay oo naga hagaajiya horta waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa dhammaan dadka shirkayno iskaashatada Horseed waayo waxa laga qaadaa bajaaj kasta $60 bajaaj kasta $60 waxa shaqeysaa in bajaaj muddo ku dhow 10 sano 10 sano waxa liix loogu qabtay ma jirto halka wadan baan marnaa halka wadan waxaan ka qaadnaa waa ku shilna Soomaaliland kun ka shilna Soomaaliland taana maanta qiimo meel qofka laga soo qaado garashka arag waxa la geeyaa xarmacaan meel jar halka hooseysa kun ka shilna anaga wax noo kordhiya ma jirto wax tayo loo lagu qabtaana ma jirto